halkani waa yool podcast adiga oo hawl maalmeedkaaga wata ayuu dhagahaaga soo gaarsiin doonaa buugaag badan oo ogaalkaaga kobcin doona falsafadda doodaha mawaadiicda iyo taxanayaal xiiso badan ayuu hab maqal ah kugu hibin doonaa sheekadan dalmar oo ka mid ah nuqulka maynagunba waxa qoray eebbahaw naxariiste abqarigii weynaa falasuufkii murtida badnaa indheergaraadkii cayaanka lahaa ee saciid jaamac xuseen. Tan iyo saaka siday tuulada uga soo jarmaadeen waxaa dhaqaaqa dad iyo xoolo toona lama ay kulmin, ban baxaad isku sii days ah ayay ka dhammaan waayeen daal, harraad iyo gaajo. Isagoo bastiis ah ayaa dalmar badda guuxeedu u baxay. Run iyo been kay tahay wuu kala garan waayey tii naftiisu jeclaysanaysay ayuu laabta u badiyey. Markaas ayaa ninkii ildaraa nolol cusubi ku dhalatay uu dardar hor leh iyo laba lugoodin bilaabay saaxiibkiisii daba hablaynayay maskaxdiisu ka baxay. Dhowr saacadood ayuu sidaas ku waday isagoo isla maqan. Qorraxdii baa daruuri qarisay, dhulkii baa midab dugul ah u laabtay, dabayl dhaxan qabow xambaarsan ayaa dhinaca bariga kaga soo butaacday. Harraadkii hayay iyo baahidii lafaha ka cuskatay ayaa u sii katay qarqaryada sida ba'an u haleeshay. Cagajiid ayuu xeebtii ku soo gaaray dhulka isku siman, taagsin ka joog dheer ayuu salka dhigay, lugaha soo laabtay oo gamcaha dul saaray. Badda mawjadeeda iyo cirka cimiladiisa ayaa reen iyo qurxan isugu jiibiyey, aad moodid inay ku diganayaan xaaladda uu dalmar ku sugan yahay. Daruurtii korkiisa isdhaamisay ayaa mar qura sidii calool la dooxay soo furantay hogol roob ah. Ilaa walaale iyo unkod qararacleynaya ayaa ku wada kulmay intuu ragadda fadhiyey. Calool maran, maskax walwalsan iyo saaxiib lagu tilmaami karo qalad qoolka loo siray ayaa u weheliya gadoodka cirka ka caloosamay. Sida la filan karo ma qarqarin, ma kogin, sida saaxiibkiisa bool yar iskuma xabaalin, isagoo ilkaha isla dhacaya inta uu u bogay u riyaaqay u muraaqooday baxadda ay dabeecaddu leedahay ayuu ku dhex libdhay hugunka aan kala go'a lahayn. Isaguba miyaanu dabeecadda ka mid ahayn?